dawadayaal waxa aynu idin ku soo hadlaynaa dawadayaal waxaan si toos ah idin kala soo hadlayaa garoonka aadan cabdulla ismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho halkan waxaa ka soconaya soo dhaweynta hoggaamiyaha oodan stein oo markaasi ay isugu imaanayaan markaasi xildhibaano mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale xildhibaanada labada qeyb baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo shacab aad iyo
dawadayaal waxa aan si toos ah inooga daawanaysan telefishinka SMS waxaan si toos ah idin kala soo hadlayaa garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo uu soo gaarayo hoggaamiyaha Owl State of Somalia oo markaas haatan ka soo degaya gudaha garoonka Aadan Cadde waxaana soo dhaweynaya mas'uuliyiin kala duwan oo marka isugu jira waxaan markaas soo dhaweynaya mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xilibanada labada sax xilibanada labada gole baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo markaas xubnaha wasiirada ah sidoo kale shacab farabadan ayaa isugu soo baxay gudaha garoonka si ay u soo dhaweeyaan hoggaamiyaha Owl State of Somalia oo markaas diyaaradan haatan marka arkaysaan saaran oo markaas soo degaya markii uu soo dego hoggaamiyuhu waxa uu salaan la mari doonaa ama uu salaanta gacan qaad ah samayn doonaa xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan oo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ah ay ku jiraan iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee kasoo jeedo gobolka Owl ee waqooyiga Soomaaliya ayadoo tale ay ku soo aadayso ayadoo markaasi badda Itoobiya ay soo damacisay ee Soomaaliya ay ku taalo meel ka mid a markaasi gobolka Owl ayaa haddana waxay tani ku soo aadaysaa ayadoo markaasi xiisadaas ay taagan tahay reer Owlna maalmihii ugu dambeeyey ay dhigayeen banaanbaxyo iyo kacdoonno ka dhan ah markaasi dawadayaal sida arkaysaanba tani waa diyaaradda uu saaran yahay hoggaamiyaha maamulka Owl State of Somalia markaasi sidoo kale waxaa halkan ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaanada labada gole ee kasoo jeedo gobolka Owl siyaasiyiin kale iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dabcan tanina waa markaasi diyaaradda uu saaran yahay hoggaamiyaha Owl State of Somalia soo dhowow markaasi soo dhoweynta tooska ah ee hoggaamiyaha Owl State Mr. Cali Ibrahim Baxar aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa maanta shucuurteeda lama soo cabiri karo maanta dadka reer Owl gudaha iyo dibadba aad ay u faraxsan yihiin waxay nooga dhigan tahay maanta ciidayadii dhammaan waxaan ogeysiinayaa reer Owl meel kastay ku nool yihiin inay fadhiga ka kacaan inay calankooda u istaagaan nin walba calan buu samaystay soomaaliya oo dhan nin walba calan buu leeyahay calanka soomaaliweynna waa inaga wada dhexeeyaa wax soomaalilan la yidhaahdo ma aaminsani waan waxaan aaminsanahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaanan aaminsanahay gobolkayga Owl marka hoggaamiyuhu maadaama uu soo gaaray soomaaliya muxuu tallaabaha u qaadi doonaa maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa inay kulmaan madaxda ugu sarreeya dalka sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirada madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu codsigayga fuliyo soomaali waa soomaali soomaali kala kuyi kartaa ma jirto baddeennu iib maaha annagu dadka iyagii iyo madaxdii aan aaminay ee waqooyiga jiray waa kuwa badahayga gadaya waa kuwa dhulkayga gadaya waxaan rajaynaynaa inaan ummadda soomaaliyeed oo dhan ay u istaagaan calanka aad aad u maasan tahay waxa uu ahaa mid ka mid a dadka soo dhaweynaya hoggaamiyaha Owl State oo toos ay uga socotay soo dhaweyntiisa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo dhawow goor dhow waa soo degi doonaa dabcan wafdiga dareenkaaga iyo soo dhaweynta wallahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay aniga waftiga ka soo horeeyay ee u gogol xaalad si toos ah wadayaal ah waxaan ku wixirayaa hoggaamiyaha oo soo degaya waa dabcan sida arkaysaan hoggaamiyaha Owl State of Somalia oo Dr. Cali Ibrahim Baxar oo soo gaaray ayuu markaasi waxa uu salaan la qaadayaa ama uu gacanta markaa marsiinayaa xildhibaanada labada gole baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Owl iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiin ah saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kala duwan oo markaasi soo dhaweynaya Dr. Cali Ibrahim Baxar oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uu ka mid yahay Dr. Cali Ibrahim Baxar hoggaamiyaasha Owl State oo maalmihii ugu dambeeyey waday kacdoonno kala duwan oo ay markaasi ku soo dhaweynayaan ama ay markaa uga soo horjeedaan
arintii badda ee Ethiopia ay soo damacaysay dunkeena ayadoo ay ku sii mudan tahay inuu gaamiyaha Awdal State ee Soomaaliya oo markaasi ee maalmihii ugu dambeeyay ayadoo ay ku sii mudan tahay inuu gaamiyaha Awdal State maalmihii ugu dambeeyay si weyn ee markaasi uga soo horjeeday ee markaasi arintii Ethiopia ee Soomaaliya wadiyal ee hoggaamiyuhu waxa uu markaasi islaanta la dhaxmaraya shacab weynaha kala duwan ee ku soo dhaweeyay garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sidaad arkaysaan hoggaamiyaha waxa uu hubay yahay calanka Soomaaliya asaga oo markaasi gacanta ku hayo gobolka Awdal ee calanka wadaarka ah ee halkaas dhigan waxana shacabka kala duwan ee halkan ku soo dhaweeyay ay wataan fanaanado iyo koofiyo lagu soo xardhay hoggaamiye soo dhaweey iyo markaasi soo dhaweey Dr. Cali Ibrahim Baxar hoggaamiyaha Awdal State of Soomaaliya
على صعوتان بقى هجاميه وحا ومركع اني كده معضي انه سلامه اما او سلام تلد احمره شعب وياه كالدوان بسو دويه جران خزيارها عادن عبدو الاسمان عادن عدة مغالبة مغدشو سنة عادن كان صور هجاميها يا مركع بحا وسيدل يا قيبتا في اي فيه جران كده او مركع خوضينا عصابان اللبانة مسلمين كالدوان هي خبنا كالدوان ونسلمين جدا وزيرها اللي معنا بلما بقولها بعمران كبير في الأرك أحي الصومالية هي خيبها كل دول بوشدة Gracias.
Thank you.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله حلوان هذا لبضع أقل مرتدى ما أنت ماشان تمد بعد ورباهنت بلشدة قيمه ذيك للدون ساعد كور قبطان ما أنت وحن أجرني جيدة ديار ذها هذا عدة مقالة مقدسة سود وينت وفدي هو جامية أو دكتور مدن دكتور علي بهم على بحر يو وفد بلارن ورنتي سفر دير وصو قال ما أنت إني يمدان مقالة مقدسة سي أي وضع تشيء ولا سمايان بلشدة كور دكان مقالة مقدسة دولة فدرالية جمهورية ومدحينا أهل رئيس رئيس الوزراء لبضع أقل يحمنها باش عالم كسفاردها يا حمر كسوغن ساد كور قبطان بيش أودن بيس إسبد الله وحي كده عين منطقة نكون نولن هاي خاصة صوماليا هشي إسبينات كده عي أديس أبا ويملز قلين موسبيح إيو رئيس وزراء إيتوبيا أبي أريماها سيلحرير تإماشا وفدقة إيو مانت إني بلوحي أي تلاعة أي ويديان ومدى الصوماليات إيو دولة الصوماليات قيبت كيهن دادك الدقان قبل كأوضل وحان ربا إنان مرتدك للدوان وهقاميها كجرو إنان هذا الكسيو مر ربا إنان كل إرادو مركا هراء وحان ربا إنان كسو دويو وزير بدان إنو هذا الكقيب وكردهو كدب هقاميها ونوضن بين دونا دور حلبان السين دونا مركا وزير بدان كسو دو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم برلمانك فدرالك الصومالي وحمان سلام انان سولو وينو وقابلنا الستيت يوفتك بلادنا للسعودة soo dhawaada baan markii hore idinleenahay waxa timaadeen magaaladeenii Muqdisho waa magaalada xad Soomaaliya waa meesha minnimada iyo xarunta ee dawladda Soomaaliyeed ku soo dhawaada kulli wufti baad haydeen waxaad sarki doontaan madaxda wadanka iyo wixii aad ka gaadhaan shacab weynaha Muqdisho ku sugan oo ah shacab runtii minnimada Soomaaliya iyo u taagan wada jirka Soomaaliyeed سفر baa soo gashan dadka badanina way soo dhaweeyeen waxa soo dhaweyn doona waxaan aad u faraxsanahay oo idin ku hambalyeynaynaa halganka iyo dadaalka aad ugu jirtaan shiritaanka iyo minnimada iyo wada jirka Soomaaliyeed Soomaaliya mid ahun baa ina faacda Soomaaliya kala qoqoban waa la soo tijaabiyay haddana waxay maraysa in dad aan in soo haweysan jirin in soo haweystaan hawsoodana waxa keenaya kala qoqobnaanta iyo dhibaatada waana ka guuleysan doonaa insha Allah cadawga horena waa ugu guuleysan jiray soo dhawaada magaalada dhibaatimaadeen shirar kale iyo siyaabo kale kalena way soo arki doonaa waa maatantii اوكي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد سنة ردا يحل لبانا
مشمودة إيوه ما أتم حيث شرفت أبو مدن رضي وأن آدي أدو فرحسن هاي كالسوق بكل كأن لغالسوق بكل شيء نسوي وينت وقاميها ما أتم حيث أبو السيد نوفن إيوه ما دحنا الله سعطة ورنتي آدي أد ما أتم حيث قيمة وين إنه هو ضفر لذا إلهينا نقوم هذين إيوه نبطق إلهي ما تئنو إنه سوق أرسي إلهينا كرجينا إن شاء الله وجدوني كأو سعودان أو أهم من موضوع مدى الصوماليات أو نجا ما أتم حيث يجانا كجوانا نجانا نجا جوان رنتي إنا إمارات محيدين موجيان تاسو ذاك السين إن حالن كي الصوماليات وكلية إني كلاسو دقين مدارك مركز سو دقين تاسين إني موجينا سين إني من هذا الصوماليات يوتاعينهين أول لا يوتاعناين ولحد إن كينا متخار محيدين سو بوددي إمارات محيدين يو إس بي هو هيد إمارات محيدين بس كي إمارات محيدين دكانا قبلته وقوي إني يجو هاي إن دكتي متخار محيدين سو جامعي إن من هذا الصوماليات المقدس كأه إمارات محيدين لوبا هي هاي هنتي inaan ka dhabayno inay maartam xeed u soo anbabaxeen marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay subhanahu wa ta'ala maartam xeed midnimadaas ilaahay inuu xoojiyo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa umadeena ilaahay muwaafaqad taama ilaahay inuu ina wasiiyo ilaahay subhanahu wa ta'ala dul barakeysan oo qaniya ya ilaahayna siiyay kuwa iimaansada ilaahay inuu naga yeelo kuwa mataaram xeed ay maanta taas inagu soo korortay dadku way dhibsanaya laakiin anigu waxaan u arkaa inaa taamidina bilaynaysa insha Allah billahi kariim inaynu maartam xeed aanay badeena iyo dhunkeenu midna aanu iibahayn cid laga iibin kariyo cid qorqorsan lala gali karaa midna aanay jiri karin dhulkana waxa weyn inaga iskale low cad laga soo bilaabay ilaa raaskaanboon waxa weyn waa ummad Soomaaliyeed waxaan ku dadaalaynaa inaan ku eeni hore ee mataalaalay inaga amaartay maxayda inaga qaaday maarta gumaysto oo adarkaysan sida xaqdarada ama saar maxayda uu dhaqaajiyay inaan maarta maxayda dadkeedii soo cishana bi in ilaahi kariim Soomaaliyo mida ayaa ina deeqda Soomaaliyo mataar maxayda danaheeda garata ayaa ina deeqda Soomaaliyo mataar maxayda ka shaqeysa waxdada iyo midnimada mataar maxayda ummada Soomaaliyeed diinta muqaddaska ee ilaahayna inuu wala dardaarmay u leeyahay wacsasimu bi hablillaahi jami'an wala tafarraqu tafararuqu ilaahay inuu naga fogaayo marka in ogamiya Cali adiga iyo wasiigaagaba mataar runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynayna magaalada Muqdisho oo dhan iyo wadanka oo dhan baan idin soo dhaweynayna ma aha kaliya Muqdisho waxaan idin soo dhaweynay aad iyo aad baan la inugu heelanaya wala inay isugu yeeyin idinka niga suweyna marka maarta maxayday arimta maarta miisaanka abuudan inaad maarta maxayday aad madaxda iyo mataqaana shicibka Soomaaliyeed aad ka soo maarta maxayday aad soo gaysan waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa marka anoo magaca mataar maxayday xilbanaadan ku hadlaya iyo senatoradaba in maarta maxayday dhalinyaradii maarta maxayday barnaamijkan quruxiisa badan aan ka seexan fowrad maarta hameeladii u dambeeyay oo dhan abaabulkeeda iyo mataqaana isku dubriidkeeda oo dhan aan leenahay mataqaana jazaakumullahu khayran ciyaarina hadda inii bilaabatay waddanka xoreyntiisana idinka la iniga soo wayaa biin ilaahay kariim SYL labaad inay soo noqoto waa idinka weeyaan marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ilaahay inuu ma sa kulankeena barakeeyo mid khayr qabana ilaahay ka dhigo jazaakumullahu khayran salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan ku soo dhaweynayaa marka hoggaamiyaha maasa maxay doktor Ali bismillah magaca islaam kaan ku salaamay dhamaantiin waxa runtii horta farxad baan buruqanayaa ma garateen oo waxyaaba qaar kood ma filaysay dhacaan ba way soo dhacday waxaan aad iyo aad ku mahadnaqayaa sida fiican walaalnimada ah ee shucuurta leh annoo soo dhaweyseen waxa weeye inaad nagu soo dhaweysaan garoonkeed cadde xamar cadday rag badan halka ku jiro ila socda maxamed dhiirane maxamed dugsiye maxamed faarax ismaaciil wadaad raggan iyo halkan anigu high school baaban ka galay ragga qaarkood high school iyo jaamacaday ka baxeen magacay wuna cali banaadir buuxan jiray waxa weeye raggani iminka diyaaradda markii ay soo socotay badii baan aragnay mootahay badii baa waxay noo sameysay macno kale awalba badda waa arki jiray raggi wuu kac waataa badii baa waataa badii yani shucuurta aan la nimi iyo tanu tusayna waxa weeye waa immeasurable runtii oo waxay tusaysaa wanaagga iyo dareenka ay ummadda Soomaaliyeed u qabto in dulkowe isku soo noqodka jacaylka ummadda eeg waxa weeye marka aanu waxaan aad iyo aad rabaa inaan runtii u xuso oo khasaba inaan idin mahadnaqo dhammaantiin
وان شعلها ان مدول بطابته ان شعور تيسا لوا داقو ان وغهرين حاربين هم انتقوا مدحوينها ومد الصوماليات حسن شاق محمود دان ليرت الرئة او دان وحان وقس اذا فرين وحاقوية قانان أبو حسن إن بدن ولن يرتع كم ذا إن ما أنت جهل بكوشرين لكن وحي سوغيان جواب كاتم أدا أبو حسن تفضل قبل الصومالي إن الجواب كهلان آدي آد وحان رنتي ماذا حوينها أنا أقول ما عندك إنار تلاوي إنك وقاضي قضية دا أوذل كدا عادي أو نقطة قضية سومالية أو أمدي سومالية ودان ثابت هي أو ملك سوء تكت أمدو أي استعين تي أنا وإذا كده وين هالجي أبا and وقت يعني سكولة ده حد يعني إني بابا حد عاير في بردن كي سر بردن كي جيبوتي فرنسيسك we you know أنا أقول لك أنها تقول عمود إلا تقول لك أنها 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 اسكوغو تاغي قديدا دولكينا ودولكينا وو فهمي اومدنا وو تابسي اومدنا ويلا اركتي قديدا او دل مركاسي دي وشيخو جيغي وحي اسكو سول دو ويسي وحي لورن جيري سومالي نمدا نو داوت ميل والبو والاقا دريمي وحان كلور رباين اوم هاد نغو حفيز كرفيس الوزارة يا حكومة ديسة ورنتي سيفي عنو رشقي ميلا بدن إريدا بدن نوفوري وحان شعالة هاي أوكالا حلدي ما ندل لبادا قولة بارلامك الصومالي ورنتي يونا نتوسي هل كانت شوكتان مقعية دي إن كل غار كنو ما قرانا يا ما يقول فنان عالي فقه سعيد ورسيس بدار عبد غيديد حمزة هذه أدب ما سنتين أنا رنتي أنا سود ويسان وجيء عصبنا أنا أرجنو كوي هورنا أنا أرجنو تاريخ ويسونه قنيسا إنه تاريخ ويس قرطا we go back 20 30 years more than 25 years ago group أنا كوي وده يجري إن على سيد فقي وسمارينا عندي سيني موقتها تيوم بان ولي ودنا مركا أمدو إنك سيك الفوق تهاي هدنا ويسكو حدن تهاي قلبي جوا عسكو حدر سو بالي نما ده عسكو كين حدر هذه ياد بان مركا أبو مهند قيار دمانتين وحن سجارة ربا إن أن أطاب تاديك له I don't wanna miss this هل دبان هذا جوبل كا أودل ورنتي يعني ديارة دي نوصل فولين وحنوي ما دين ميلها نشوفنه ويسكا يأكتاقين وي بريرين وحان آدي يا هادو ما هنقل ناه تلاوين كاد قادين هولا هاد قشين هل كان عن كل منا اللي أنتين مدعدين تاو قادة وحان كلون أم هنقل يا ويا شغلانكا قفص قصو هل كان فردير دم أنتين I don't wanna miss anybody وحان دونيا إنا تنتي سي si qalbiga ka soo go'day aan idinku mahadnaqno saraakiisha ciidamada dhalinyarta hoyooyinka dhaqanka waa ma nidi anyone I'm missing here bahda in safa in sahafada is anyone I'm missing raise your hand I will thank you هذه آد بعرفن تيوم هالسنتين أنت أمريكان كجودبو ولا ليالو وحنوسعنا وقديت قرن
waxaad aan tusteena waa qadiyad qarad iyo jacaylkeena waxa isku keen xidhe isku keen keen waa ka weey maxay tahay qadiyada qaranka aynu anagu anoo dareensana hadaan nahay awdul isteed muufan waxaanu qabnaa oo runtii dareenka igu yahay ummadda bii'adda aad ku nooshahay waxay doontaa noqoto dad ha noqoto geed ha noqoto xoolo ha noqoto bad ha noqoto beri ha noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran bii'addaada iyo dadkaaga de ma noolid markaa ma jirtid waxaan qabnaa annagu qaranku xaq yuu inagu leeyahay inaynu difaacno xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa maxaa difaacaysa waa maxa waxa difaacaysa taariikh baad leedahay meeshay doontaha ka timaado xuduud baad leedahay xuquuq baad leedahay wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay haddii aynu taa difaac weyno ma jiro marka annaga waxa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil wuxuu u baahan yahay difaac inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu qarankeena difaacno qarankeennu maaha iib qarankeennu wuu inoo baahan yahay waxa nolosha bini aadamku tahay waa bii'addiisa iyo dadkiisa dhulka aynu ku noolahay qayb ka mid ah waa xaal layidhi waa la bixiyey iyadoo cid lagala tashan qaybta ka mida waa awdal waa dhulkaan ka soo jeedo qaybtaas keliya maaha meel kastoo kalena waa la bixin karaa haddaynaa wax ka qaban haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u foorano oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna meel kasta oo kale waa la qaadan karaa waxaa kaloo jira oo raba inaan hoosta ka xadhiiqo waddanku waxaad moodaa qayb ka mid a oo awdal ku jirto in muddo laga seexday muddo dheer in laga seexday dad diiday soomaalinimada ninkii halkan ninbaa salaamayo soomaali diidka lahaa heestii la qaadayay cali heestii la qaadayay soomaali diid dad soomaali diid ah oo aan jeclin inay soomaali ka mid noqdaan baa loo seete dheereeyey la naas nuujiyey oo gaadha heer ay dhul iibiyaan ay dhul iibiyaan muxuu yidhi war ka waran buu yidhi habartii wuxuu yidhi ina la-aantii waxay ku darsatay dad cun buu yidhi inay gaadhaan oo yidhaahdaan dhul baan iska bixinaynaa amba iska iibinaynaa bay gaadheen taana waxaa keenay burburka soomaalida keentay xaq uma laha inay inch ay iibiyaan ummadda soomaalidu leedahay haddii laga qaban waayena haddii maanta laga qaban waayena ma joogsanayaan waxba yaynaan hoos u dhigin waxa aynu aragnay maaha wax sahlan maaha walaalahayo way socon doontaa ma joogsanayso haddii maanta laga qaban waayo waxa la yidhaahdo soomaali diidka laga qaban waayo ummadda soomaaliyeed inta hadhana way iibin doontaa see loo qabtaa bal waxaad ii sheegtaan maanta soomaalilaad wax laleeyahay maxay tahay ii sheega bal waxa ay tahay qabaa'il baa degan ummadda soomaalidu waa qabaa'il nin walba meel buu ilaahay ku beeray intay doonaan ha noqdaan wanaag iyo waxay ku wada nool yihiin iyo ixtiraam dhaqan baa jira dhaqaalaa jira maanta waxaa la yidhaha somaliland definition kale leedahay khaatumo way baxday dacwadaasi way baabaday dacwa somaliland la yidhaahdaa way baabaday awdal maanta haddii ay hesho maamulkeega madax bannaan maxaa soo hadhaya hargeysa soo hadhaysa
dadkani waxa weeye isma saaran karaan dadkani isma saaran karaan waa in la kala furfura marka dawladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa maamul madax bannaan oo xor ah inay siiso awdal waa in ay runtii arintaa loo fiirso haddii ay daahdo mashaakilka aynu maanta ku jirro wuu sii dheeraanaya waxaa dhici doonta maalin aynaa waxba ka qaban karin awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacato oo baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno waa diyaar maanta inay istifaacdo keliya waxa u baahan tahay waa maxay waa supportka dowladda federaalka ah inay degdeg ula gaadho inay degdeg ula gaadho waan ka soo hadalka ay la taraaraan umalaynayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan waxaan jecelahay in aan runtii idiin mahadnaqo oo qofkii aan gaadho shucuurtayda you cannot imagine marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal sida sharafile noo soo dhaweyseen annaga iyo guddida ila socotaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu